إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هاون حريستو ولالكين حلبان عبد العزيز سعيد قعمي ومانتا وتاريخ وتايفر يتبان كبيرش استيداد لبدا كوني الله يلا تنكا أي نو هالكا نو تشوغنو آس كيسي إن نو هالكا نكو آس نو اللو سميي آس قران وآي كسو غيب غلين دمان مدحدي dowlad budland oo hore madaxweynaha dowlada budland iyo dhamaan shacabka reer budland inta ku sugan magaalada garoowe aan xiliban abdulaziz aanu hadda waxaan garanayaa muddo 10 sano ah waxaan wada shaqeyn toosa iyo mid dadbanba aan wada lahayn ilaa iyo 2019kii mudaxileedkii xukuumadii hore iyo tanba oo ahaa xiliban ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada saaxiibkay baa aan si fiican u garanayo ilaahay u naxariisto anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowlad budland ee mudanayaasha waxaan qoyskii eheladii uu ka tagay marxuumku iyo shacabka reer budland ba aan leeyahay samariye iimaan isagana ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannadii firdowsa uu geeyo acmaashiisay wanaagsanayd na uu qaado ilaahay idinkii kelmadda dowlada iyo afka dowlada waxaan siin doonaa madaxweynaha ku soo dhaweynaya walaalayaal dhamaanteen walaalkeen xiliban abdulaziz aan afino dhamaanteen isagana aan u jacayno maanta way naga hooseeyaa isagu cafis inaga ma dalban karo laakiin inagu aan cafino walaalayaal ilaahayna waxaan uga barayaa in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo dambi dhaafna uu siiyo waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda budland suu idhaahda kelmaddii afka dowladda budland ku soo dhawo madaxweyne bismillaahi raxmaan raxiim inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun dunyaa baarlamaanka iyo ku-xigeenka wasiirada iyo xubnaha golaha wakiilada annada ciidamada qaraabada guud iyo kangaar oo doctor dhagaweyn uu nagala joogo walaalkiisa iyo inta kale oo hal ku sugan waxaan kulligeen ilaahay idankiisa u baryaynaa abdulaziz inuu ilaahay naxariista janno ku waraabiyo dembigiisa ilaahay inuu dhaafo wacdi iyo waano waxaa noogu filnaa intii uu sheekhu noo sheegay maanta waxa uu naga mudan yahay waa duco inaan sugootino in dadka isugu timid ay isugu timinayso waxay calaamad u tahay in uu ilaahay idankiis ahlu khayr yahay intii halkay isugu timidna waxaan rajaynayaa inay iska cafiso isagana waxaan u rajaynaynaa naxariistii janno inuu ilaahay ka waraabiyo annagana uu sabar iyo iimaan naga siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo dhanna halkaas waa loo wada socdaay waa lagu kala horreeya mooyaane inaan maaragtay u diyaar garowno annagana inta gadaashiisna ilaahay inuu nafidnayn wixii la oran lahaa waaliyo inaan ilaahay u barino unbaa noo taagan maanta ilaahay u naxariisto dambigiisa ilaahay u waasiciyo naxariis waasica ilaah ha siiyo eheladii iyo dadkii uu ka dhintay samar iyo iimaan allah ka siiyo ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo caaashiisa kheyrka ilaahayntiisiiyo kale atan ilaahay ka cafiyo ummaddiisu u soo shaqeeyey dembiyadii ka dhacay oo ilaahayna u ka cafiyo dadweynuhuna inay ka cafiyaan baan rajaynayaa wasala allahu wasalam calaa sayidina